السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يالميل كستو جوكتان كسو دو دو وركي تلفشن كيستار ودين كيمن دونا حرونتي سقود اي مقالة ده هرقيسا ووركن الدوود يال وحيدي سو تمن دونا انيقو عثمان احمد عثمان قول بدا دو وركي كود داون دون تانا وحاكم ذا ugu yaraan 8 qof ayaa ku geeriyooday tirinta ka badan oo ku dhaawacantay qaraxo xoogan oo ka dhacay agagaarka wasaaradda gaashaan dhigay Soomaaliya magaalada Muqdisho wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay kulan la yeelatay warbaahinta kala duwan ee ka howlgashay magaalada Hargeysa sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay markii xukuumadda Soomaaliya albaabada u laabtay wargeyska haatif ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ifiga istar ee warbixinta ka diyaariyay xaaladda isbitaalka dhimirka ee magaalada Barbara wararka saxafiyeynta ee soo jeena wax magaalada Ceyrigaabo ee gobolkaasi sanad ka bilaabay qaybinta kaadhka saxaafada wararka naga soo gaariyay degmada Wareedaad ee gobolkaasi Saraan waxay sheegayaan in halkaas ay ka taagan tahay biyo-la'aan xoogan. Daawada yalintaas oo qodobadii warka haatan ku soo dhawaada wararkeena fasan balse intaynu gelin wararkeena fasan qadar xayisiisa.